بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتي وعندك داود يالكوس دوادا برنامج كابنديجا تي في جا وقرها وكلات كذا وطن تلفزيون كقرن كصوماليا هدي الله ودلي كرال نقد داود يال برنامج كا عاو واحد كو مركز وجه لدونا قبل كني برادير مقالة عاصمة داي مقدسه وهاي أديار جروي سامي سديار نيسا قبشة دا دورشة دا ضلكا ملاحظة قرن كا سدا برمان كا iyo madaxweynaha iyadoo marka maamulka gobolka Banaadir uu ku jiro diyaar garow ballaaran oo loo diyaar garoobayo doorashadaasi sidii ay magaalada caasimadda ay u qaban lahayd hadda waxa barnaamijka la qabgalaya gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka waa gudoomiye xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasada mudane maxamed axmed diriye oo markaasii wax badan ku saabsan u diyaar garoobay gobolka Banaadir ee doorashooyinka aanu kala sheegayso doono caawa arimaasi ay barnaamijka daawad yar ku eegi doona hadii Allah uu dilo ogolaadana waanu si gudagalayna gudoomiye soo dhow barnaamijka iyo studio ku shiru waana waa mahadsantiin aad iyo aad u mahadsantiin aadan kugu mahadnaqaya marka barnaamijka isad noogala qayb gashay waxa walba xinaga siisa marka hore oo si guud bulshada madawaneysa ugu dul marta gudoomiye gobolka Banaadir iyo howlaha gobolka halka ay marayaan iyo horumarka socda bismillaahir rahmaanir rahiim waa aad iyo aad u mahadsantiin gobolka Banaadir waxaan isleeyahay aad iyo aad ula socotiin hadda waxba in kama qarsana aad iyo aad ay shaqadiisu ay u socotaa horumar badan oo waxaa jira dadka gobolka Banaadir degan iyo bulshada Soomaaliyeedna ay ka warqabaan oo muddadii hadda u dambeeyday oo sanadkii u dambeeyay gudoomiyaha gobolka uu hoggaanka hayay aad iyo aad gobolkan uu ugu tilaabsaday oo wadooyinkii la dhisay iyo kuwa kaloo la dayactiray iyo kuwa laami rasmiga laga dhigay iyo iyadoo soo dhaweynta shirar qaran iyo kuwa gobol iyo intaba iyo kuwa dhalinyaro iyo u diyaar garow fara badan oo waxaa jira gobolka uu muddadii hadda u dambeeyay aad ugu tilaabsaday marka dee wax badanaan maaragtay noo hirgalay muddooyinka hadda ugu dambeeyay waxaan rajaynaynaa inay muddada soo socotana ay wax badan hirgeli doonaan marka aad iyo aadan waxaan u rajaynaynaa wax badan oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay u baahneyd inuu gobolka Banaadir uu qabtay uuna qaban doono waxaa ka mid ah waa dareemi kartiino amniga laftirkiisa wax aad u fara badan ama hawl aad u weyna laga qabtay hadda muddooyinka u dambeeyay iyadoo maaragtay maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amaanku ay iskaashanayaan iyo dowladda dhexe intaba marka waxaan islaanahay jawi aad iyo aad u fiican iyo xaalad aad u fiicanan waa waqtiyadii aan dhihi karno iyadoo Soomaaliya guud ahaanba ay muddadii hadda ugu dambeeyday ama 4 sano hadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu wadanka hoggaaminayay iyo dowladdii hadda maaragtay dowladda kale hadda la rajaynayo inuu doorto muddadii ay shaqeynayd iyadoo wadanku aad iyo aad uu muddadaas wax badan ay iska bedeleen waqtiyadii hore haddana gobolka Banaadir gaar ahaan farxad gooniyahay u ahayd muddooyinka u dambeeyay inuu wax badan uu qabtay adoo maasada gudoomiye waanu kala qaadi doonaa oo markaasi waa siyaabo kala duwan u eegi doonaa dhinacyada sida amnigii oo nadaafadii waxyaabahaasan kala qaadi doonaa haddii aanu ku hormaro magaalada waxay qabanaysaa ama ay martigelinaysaa wufud kala duwan oo markaasi doonaya inay ku soo qulqulayo magaalada Muqdisho goob joogka naqdo doorashada dhacaysa waa la socota doorashadii madaxweynaha iyo gudoomiye baarlamaanka iyo in la qabanayo magaalada oo markaasi bal sida maamulku ugu diyaar garoobay arrintaasi faahfaahin ka bixi wallaahi doorashadu hadda dabcan magaalada Muqdisho hadda doorashada diyaar garowga oo midda madaxweynaha iyo midda gudoomiyaha baarlamaanka hadda uma horeydo horena waa loogu qabtay hadda laftirkeena doorashooyinkii aqalka hoose Banaadiriga iyo Soomaalilanta hadda magaalada Muqdisho ka socday oo gaadiidka booliska hadda ka socda hadda gabangabo qarka u saaran marka dee anagu walwal badan kama qabno diyaar garowga iyo maaragta qabanqaabada iyo hawshu sida u socoto iyo hadda kuwii la soo qabtay markii la fiiriyo aad iyo aadan ugu kalsoonahay magaalada Muqdisho inay aad u martigeli doonto doorashooyinkaas waana loo diyaar garoobay si xoog badana loogu diyaar garoobay xag amni hadii la yiraahdo iyo shacabka laftirkiisa oo aan aaminsanahay wax badan wuxuu ka bedelan yahay sidii hore uu ahaa jiray
dadka gobolka banaadir degana dee si gooniya hadda waxaa waajib u ah maadaama hadda xildhibaanadii gobolada kale lagu soo doortay dhammaantood hadda ay soo idlaato hadda magaalada muqdisho ay isugu yimid oo waxa dhiman oo hadda ay tahay madaxdii qaranka in la doorto mas-uuliyaddaas maamulka gobolka banaadir iyo hay-adaha ammaanka iyo shacabka gobolka banaadir degan aaday u saaran tahay waxaana rajaynayaa muddadaas doorashooyinku ay socdaan ama ha noqdaan kuwa hadda socda oo xildhibaanada oo hadda lagu soo dooranayo magaalada oo gaadiidka booliiska ka socday ama ha noqdaan kuwa hadda nagu soo socdo madaxda qaranka intaba dhaarinta baarlamaanka intaba inay shacabku aada iyo aada uga qayb qaadan doonaan waanaba ka qayb qaateen oo aada iyo aadaan ugu ammaanaynaa hadda maalmihii lasoo dhaafa doorashooyinkii socda sidii quruxda badan oo shacabka iyo ay iskula shaqeyhayeen hay-adaha ammaanka iyo maamulku dhammaan uu shaqeynayo marka walwal badan oo nagama hayo inaan maaragtay aan u diyaar garowno doorashadaas waana u diyaar garownay haddana meeshii lagu dooro lahaa madaxda qaranka baarlamaankana lagu dhaari lahaa dhammaan goobahaas waa diyaar ayagoo maaragtay amnigooda aada ugu sugan yahay waa yahay dhinaca amniga waad ku hadashay dabcan waxyaabaha su-aalaha ku saabsan waa usoo laaban doonaa dhankii nadaafada magaalada dabcan maalmaha waa la arkayay iyadoo meelo dhowr ay ka socdaan howlo maanta ugu dambeysay degmada waabari howlo ay ka socdeen dhinaca nadaafada bal dhanka nadaafada ka waran magaalada maxaa isbedelaya magaaladu waxaan isleeyahay dee waqtigii xilliga ay ugu fiicnaed markii layidhaahda dhanka nadaafada xilligaana hadda la joogo inay tahaan aada iyo aada u rajaynaa degmooyinkana dee iyo dhammaan maamulka gobolka oo iskaashanaya iyo waaxaha uu ka kooban yahay waaxda nadaafada iyo waaxda gaadiidka oo kale dhammaan iyadoo la iskaashanayo in nadaafada laga shaqeeyo oo magaaladan bilicdeedii iyo nadaafadeedii quruxdeedii lasoo celiyo annaga waa naga go-an tahay hadda saakoo kale adiga hadda waa beriya sheegida laakiin hadda waddadii jidkii wadnaha oo hadda laba bilood ka hor dhammaaday oo si toosa hadda bulshadu ay u adeegsato ama ay u maraan saaka waxaa ka bilowda olo nadaafadeed oo degmooyinka ku heeraarsan ama maaragtay ku teedsan jidkaas dheer laga soo bilaabaya degmada xagga u jirto kaaraan iyo degmada kaleoo iyadana hodan oo xagga u jirta intaas uu laamigu iyo degmooyin badan oo kaleoo dhexdan ku jira uu la wadaagaa marka dee olo nadaafadeed oo xoog badan oo jidkaasu inuu noqdo maadaama la dhisay ummaduna ay aada iyo aada ugu baahneen inuu noqdo jidadka caalamka oo kale ama jidadkan hadda maaragtay maka almukarama iyo magaalada wadnaheeda ku yaalloo kale inuu la mid noqdo maadaama dee jid aada muhiim u aho bulshadu ay aada u isticmaasho ah uu yahay olo-olan ka bilowna saake oo muddo sagaal beriyo socodoona jidkaas maaragtay inuu noqdo jid nadiifa isla markaasna maaragtay meeshiisa lagu hayo oo lagula xisaabtami doono degmooyinka hadda maaragtay ku teedsan iyo dhammaan bulshada maaragtay ama ganacsiga kuleh ama isticmaasha nadaafadiisa lagula xisaabtami doono marka dee magaalada nadaafada markii la yidhaahda annaga aada iyo aaday muhiim noogu tahay inay magaaladaanu noqoto magaalo nadiifa oo aada iyo aada u qurxoon maamulada markii dee shirka axadlaha oo usbuuc kasta dhacana waxyaalaha laga wada hadlay ay la marwan ama la martu ka tahay magaalada nadaafadeeda in aada iyo aada loogu dadaalo oo guddoomiyaasha degmooyinka meelaha lagu xisaabtamo ay ka mid tahay iyada iyo canshuuraha iyo amniga iyo waxay yihiin qodobada aadka muhiimka u ah oo maalmahaas laga wada hadlay tahay usbuuc kasta marka aada iyo aada ay u fiican tahay waana xilligay ugu fiicna waa aragteenoo hadda jidadkan iyaga laftirkooda hadda waxaa la qorsheynaya maamulka uu qorsheynaya jidadka hadda jidkaas kaliya maahan jidadkii waqtigii dambe oo dhan soo siyaadayo halkii sano ugu dambeeyay soo siyaada oo afarta laami ah in iyaga laftirkooda sida aada aragteen oo hadda wadadan dheer oo maka almukarama shaqaalaha joogtada uu uga shaqeeyo shaqaalo joogta laftirkeeda in loo helo oo ka shaqeeyo jidadkaas maaragtay markasta sise ciidda iyo wasaqda ayse ugu soo noqon maalmaha soo socdana waxaa la rabaa in la dhejiyo waraaqo ogeysiisa oo gobolka ka soo baxaya oo iyadoo la adeegsanayo maaragtay ciidanka ilaalinta deegaanka in dukaan kasta iyo meel kasta lagu dhejiyo iyadoo qof kasta looga digayo inuu ilaaliyo nadaafada iyo bilicda gaar ahaan meesha asaga uu ku leeyahay
qaybta uu ku leeyahay oo hortiisa maadaama qofka ganacsadaha ama qofka maaragtay maqaayadda iska leh subaxe markuu yimaado ay u fududdahay inuu dukaankiisa xaaqo inay waajib ka saaran tahay maadaama laamigaas ama maaragta shacab soomaaliyeed canshuurtii laga qaaday iyo bulshada canshuurtoodii lagu dhisay dadkuna ay wada isticmaalayaan sida uu u jecel yahay markuu dukaankiisa soo galo inuu muraayadda nadiifiyo qaybta yarta uu ku leeyahana in lagula xisaabtamo uu nadiifiyo marka shaqadaasu aada iyo aadaan maaragtay aan hariya hameen uga warqabna oo laolaheeduna maba joogsadaba oo waqti kasta waa meela olola lagu qaada way guddoomiye aad ba mahadsan tahay waadaa ka hadlay wadooyinka dabcan su-aala baan rabay inaan kaa weydiiyo tusaale wadada marka wadnaha waxa ay ka mid tahay wadooyinka muhimka ah ee dhismaha lagu sameeyey wadahada ka dhawaajisay hadda in shaqo maanta laga qabtay haddana dabcan waxaa jira wadadaas markii aad marto in cara badan ay dhex taallo laamigiisiisi qashin badan uu yaallo marka wadadii waa la dhisay nadaafadeedii yaa laga rabaa mar walba yaa wadadii nadaafadeedii maadaama ay ku taallo meel istraatiijiya suuqii bakaaro uu saaran yahay wadadiina cara badan ay dhex taallo dabcan qayb ka mida ay duugantay arrintaasi kahayo horta waxaa ogaataa wadada nadaafadeeda horta awalan waxaa jira waxyaala bulshada iyo hogaanka maaragta maamulka inay iska kaashadaan aada iyo aad ay muhiim u tahay wadadan dee in la dhiso waqti badan iyo qarash badana ku baxa in la dhisana wax sahlan maahayno hadda dee ma ogtahay 25 sano 26 sano agahte ay wadadaanu burbursaneen marka annaga dee maamulka gobolka waxaa laga rabaa hogaan iyo dadka inuu hogaamiyo oo uu tawjiihiyo laakiin bulshada ku ganacsata wadadaas ama dadka degan ayaa waxaa laga rabaa mas-uuliyad weyn inay iska saaraan maadaama wadadaasu ay soo noqotay wada muhiimaho bulshada inay isticmaalaanna ay tahay inay mas-uuliyad weyn iska saaro oo qof kasta oo soomaaliya gaar ahaan dadka ku ganacsada wadadaas iyo dadka isticmaalaya inay mas-uuliyad iska saaraan annaga marka ka maamul ahaan waxaa noo yaalla oo aan aada iyo aada indhaha ugu hayna waxaa ka mid a yo aniga hadda kule olaolaa lagu qaaday oo hadda waqtiyaa 9 beriya waxaa la yidhi wadadaas kaliya iyada oo degmooyinka iyo waaxda gaadiidka iyo waaxda nadaafadu ay iskaashanayaan ha laga shaqeeya layidhi sababta looga shaqeynayana hadda intaad ka sheegayd waayo de wadadii laamiga ahayd oo waqtiga dheer ku baxay inay ciidu ku soo noqoto ama roob ha keeno ama maaragta dad maaragtay ha keeneene ninka oo dukaanlaha oo wadadii markii la dhisay ama maaragta booska banaan meesha kulahaa ama boos aad dayactirnayn meesha kulahaa wadadii markii la dhisay qof kasta wuxuu u hawooday inuu gurigiisa dayactirto gurigiisa dhisto waxaa laga yaabaa ninkaas laamiga saaran oo wadadaas laamiga guriga ku yaala dhisanayo inuu xataa qashinkii iyo wasaqdii laftirkoodii uu gara waayo markuu gurigiisa kasoo bixiyo qolo kale inay u xil saaran tahay inuu u moodo oo u yidhaahdo qoladaas kale maaragta ha qaad laakiin mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad wadareed oo dadka ka dhexeeya saas inaan u fahnaa la rabaa annagana de mas-uuliyadda goonida na saaran waxay tahay inaan qofkii sharciyadda ku tunta iyo wadadu nidaamka ay leedahay marsi waayo inaan tilaabo ka qaadno waxaa hadda marka olaolaha saaka uga bilowna markii olaolahaasu dhammaado xisaabtan waxaa imaan doona degmooyinka maamulada degmadoo wadadaas ku yaalla iyo lala xisaabtamaya dadka degan intaba lala xisaabtamaya maamulku de dabcan waxay la xisaabtami doonaan dadkaas maaragtay ganacsiga iyo dadka wadadaas isticmaalaya iyo qof allaale qofkii loo arko inuu dhib ku yahay wadadaas maaragtay wasaq iyo qashin maaragtay inuu ku soo shubo marka mas-uuliyaddaas waayo midda hadda aan xoogga u saarayno oo aan olaolahaas weyn u gelino marka ama taas ha ahaato ama wado kale ha ahaato in intaba annaga marnaba waxaa naga go-an wadooyinka ee kuwa hadda dhiman oo la dhisi doono waa la dhisaayo laakiin magaalada wadooyinka kaliya maahane inay noqoto magaaladana magaalo nadiifa oo marnaba maaragtay qashinka ka caagan taasaa maaragtay muhiim noo ah waa aragta hadda shirkad waxaa jirta oo nadaafadeed oo dee shirkadihii kaleo oo awal magaalada ka shaqeyn jirana dabcan iyada iyo heshiisi ay u socdaan shirkadaas iyo markii la sameyhayeyna sababta loo sameynayo waxay ahayd magaaladan inay noqoto magaalo nadiifa oo qof kasta iyo gurigiisa inta loogu tago maaragta in loo adeego oo serviskii yarka ahaana laga qaado qashinkii iyo wasaqdiina maaragtay si nidaamsan looga fogeeyo
gudoomiye aad moodaa dadku in badan oo ka mid ah inaysan u kala cadayn waxyaabaha ay qabanayso shirkadda nadaafadda aad ka dhawaajisay, laga yaabay haddii ay ogaan lahaayeen muhiimadeeda iyo waxa ay qabanayso in qashinka aysan laamiga geeyin dadku oo ay inta diyaariyaan kusugi lahaayeen gawaarida shirkadda. Dad waxa u sheegtaa maxay qaabilsan tahay, maxay qabanaysaa shirkaddu, qaabkay u shaqeynay? Walaal, hadda shirkaddu waa shirkad nadaafadeed. Waxaad ku dheshiisay qaabka hadda oo waxa ay qabanaydaana dabcan qofka ay u shaqeynayda shirkaddu maahan macnaha in oo free wax lagu siinayo ama maaragtay ama inta shirkaddu waxay qabanaydaa adeegii nadaafadeed oo magaaladan looga baahnaa ayay qaybta ugu weyn ay qaban doontaa. Marka markaan ku leeyahay hadda waxa ugu muhiimsano waa xaafadaha iyo suuqyada iyo meelaha ma ogtahay hulalka oo laga yaabo inuu maaragtay maamulku markaas jidadka iyo howlahan kaleo meelaha waaweyn oo dowladda iyo carada marinkaahoo aada muhiim u ahoo indhaha ama bulshada ama indhaha maaragtay dadadka maaragtay kale ay qabanayaan inay waxaa laga yaabaa dowladdii hoose iyo waaxda nadaafadda gobolka banaadir ay ku mashquulsan tahay. Laakiin waxa aan rabno shirkadaas inay qabato waa meel kasta oo laga heli kara maaragtay wasaq inay taalo, inay tagaan qashinkiina ay ka qaadaan, dadkana ay ka qaadaan wax yar oo qofkana aa dhibay gurigiisii iyo meeshii uu deganaa iyo ganacsigiisiina uu nadiif ku noqonaayo. Marka dee shirkaddu waxay qabanaydo hadda wax oo dadka hadda uguma hor ahan shirkad nadaafadeed, maanta uguma hor ahan shirkada nadaafadeed oo kale magaalada ka shaqayn jiray oo ka jiray aaday dadku macaamilkaas u yaqaaneen oo hadda wax cusub oo hadda annaga caawa ay nooga baahan yihiin oo aan leenahay shirkadaana wax cusub ay soo siyaadaydaa ay qabayda shirkadaana wax cusub oo kaliya ay soo siyaadinaya waxay tahay inay hadda awood ayadana lagula xisaabtami karo inay jirto oo maamulka gobolkuna ay kula xisaabtamayaan in magaaladan nadiif ay noqoto, ayaguna dee maaragta awood weyn inay yeeshaan oo ay hadhow qof kasta ay ku gaari karaan meesha uu joogo, qashinkiina ay ka qaadi karaan. Maamulkuna dee intaasu fududeyna isaguna. Aad umahadsantahay gudoomiye. Dabcan magaaladani muddooyinkanba aad bay usii fidaysay gudoomiye, oo dabcan dhul ballaaran magaalada kusoo biiray oo dhismayaal badan laga sameeyey sida haddii wadada udhexeysa muqdisho iyo afgooy oo kale. Markaan ka hadalno wadadan aadaysa jaziira, qashinka magaalada laga qaado dabcan waxaa lagu daadiyaa inta udhexeysa muqdisho iyo jaziira oo aad buu u yaallaa meeshaas. Haddii magaalada ku faafto halkaas qashinkiina meesha u yaallo, maxaa dhacaya? waa mahadsan tahay qashinkaas. Horta markii hadda waxyaalaha hadda aan kulahaa gudoomiyaha gobolka muddadii hadda sanadka u dambeeyey shaqooyin badana qabsan markii aan kulahaa, waxaa kamid ahayd laami dhisida kaliya, laamiyada la dhisaayo kaliya ma ahayn. Qashinkan la geynayo kaaraan barina mid la geynayo midna jaziira la geynayo inaysa sax ahayn meelahaas la geynayo, sidaas darteed in loo helo meelo ka munaasabsan meelahaas oo la geeyay qashinkan. Marka dee muddadii gudoomiyuhu safaradii ugu dambeeyey oo Turkiga ku aaday, wufuu Turkiya halkan timid oo arrimahaas inay naga caawido diyaar u ahayd, dhowr maraana maaragtay booqasho lagu tagay meeshaas. Waxaa hadda maantay lagu guuleystay oo hadda marka shirkadan aan kuleeyahay shirkada nadaafadda, shaqooyinka markay bilaabayaan waxaa la rabaa oo qorshaha ku jirta inay ku bilaabaan goobihii awal qashinka la geyn jiro, qashin weynaha ahayn meela ahayn in la geeyo oo loo helo. Marka dee dhulal waxaa jira hadda maamulka gobolka banaadir uu asteeyey qashinkaas. Waxaan rajaynayaa hadda shirkadaanu dabcan hadda shaqadeedu xooggeedu weli ma aysan bilaabin, laakiin maalmaha soo socda waa bilaabi doontaa. Markaas ay bilaabaydo qashinka meelaha hadda aada sheegaydii lama geynayo, asagiina dee hadda waa aragtay oo hadda waa lala dagaalamo, jidadkii iyo carigii waa laga bixiyey, gebi ahaanna waxaa la rajaynayaa waa laga guuri doonaa meelahaas, waa laga takhalusi doona. Marka waxyaalaha hadda gudoomiyaha gobolka uu soo siyaadiyey ay ka mid tahay ma ogtahay meelaha hadda aada sheegaydiinoo muhiimka oo awal qashin weyne ahaa jiray in laga bedelo qashinkii oo meelo kale hadda loo asteeyo, hadda kadib magaaladoo dhan iyo wax alaala wixii qashina meelo loogu talagalay oo gooniya oo maren a ahayn in la geyn doono. Marka hawshaas aad iyo aadaa looga baraandegay waana socotaa hadda maaragtay. Waxaan rajaynaa in aysa mar dambe bulshada Soomaaliyeed hadda meelahaas aad sheegaydo kale inaysa arki doonin oo dambe qashin la geynayo. Waa
شغلة سؤال قبتل الفريد وقدميها وما هذا علينا وي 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 بالعلي وكهذا لني لنعينا لين تمقال ذا طبعا مقال ذو لولك السنة قدم بي ودوين كيدو هذه السوتريدين لنع نور كابين كمركي افتين كلا فيريو وضمه كان مكرم وكاري وحي كجرتي ويو وضده كاري تربون كي ودوين كي آد كمركاسي لوغا شغي انو ناليه قدو بحل لي هاي لنعينا مقال ذا قابس باكو يميتي oo marka tusaale u soo qaadan wadada wakaal mukarrab ayaa in badan oo kamid la rakibdeen siiyay dhinaca nalaynta waxa ka jirta gaabis sida dadku ay markaasi ay maamulka u soo jeedinayaan maxaa qaldan halka wax ka jiraan maxaa dib u dhigankeena dib u dhaca wallahi waa runta laakiin waxaan ku sheegayaa nalaynta horta markii hore magaalada la nalaynay nalalka magaalada la geliya waxay ahaayeen nalal oo walooyinkii noo geliyana isbay baartigii nalalkan iyo sida looga shaqeynayay iyo dad tababar la siiyay midna ma jirin waxay waxa iska ahaayeen waxday muddadooduna ay muddo de kooban ay qaar ay waqti ku xirnaayeen laakiin meesha hadda oo aan ka leeyahay sida hadda qashin weynaha kale markaan ka hadlayno waxaasoo dhan wax isgarab socday ahaayeen waxaa laga hadlayay nalayntaas oo kale in wixii horay aan u soo baranay wax ka bedelan in la keeno waxaa laga hadlayay in qashinkan hadda meelahaas la geeyahay oo kale in meelo rasmiya loo helo oo indhaha shacabka iyo meelihii marinka ahayn waxaa laga hadlayay in magaaladan jidadkeedii la dhiso marka dee nalalkaas aad arkaydo hadda aad ka hadlayd in badan oo kamidana maalin kasta gacanta lagu haya oo dayactir iyo waxbaa ku socda hadda laftirkeedana waxaa jira qolooyin hadda maaragtay nalalkaas iyo waxaas heshiis waxaa jira in magaaladii dib loo naleeyo oo halkan kaliya maahane maka almukarama kaliya maahane jidadkaas hadda la dhiso dhan gebigood la naleeyo marka dee hawshaasu waxaa hadda yimid wax oo maahan maamulka xaggiisa ka yimide waa wax dee awal waqtiga lahaa oo waqtigii markay gaareenna laga yaabo inay dameen kadibna dee intii annagu aqoon aan u leenahay maalin kasta maaragta waxaa jirta soolarada iyo nalaynta la yidhaahda magaalada oo gobolka banaadir uu leeyahay oo 24 saac waa aragteen waa la saaran yahay ku hawlan shaqadaas marka waxay ka mid tahay meelaha hadda aada loo abaabulayo gacanta lagu hayo la rajaynayo in bilaha soo socda maka almukarama iyo laamiyadan kaliya maahane jidadka maaragta hadda ay lasoo siyaadiyo o dhan in gebigood la nalay doono kuwaana ay dib maaragta iyaguna waxay ka hadlaysan oo hadda ka hor tabar loo waayo marka arintaas si joogtaha gacanta loogu haayo aada umaadsanta gudoomiye waa goor waxaan aadi doonaa dadweynaha oo dabcan qaarkood fariimo ay soo dirayaan su-aalo kusoo weydiinayaan laakiin haddii aan su-aashan ka hormarsado wadada wadooyinka dhismaha lagu sameeyey dadaalka lagu bixiyey waqtiga dheer qaatay in qarash geliyo dhismana lagu sameeyo gudoomiye qaabo ka mid a wadooyinkii dadbaa dhexda ka jaray dabcan shirkado kamaryaal dabcan umalaynayo wadadii laamiga ahayd ee dhismaha lagu sameeyey biricdeedu la rajeynaya in qurxoonaato dhexdaa laga jaray kadibna carraa lagu shubay maamulku muxuu arrintan kala socdaa maxayse ku timid in wadada la jaro halkii laami la saari lahaa carro lagu shubo walaahi dee horta waxaad ogaane shirkaduhu uun ama kuwa korontada ha noqdeen ama kuwa biyaha ha noqdeene waa shirkado soomaaliyeed mararka qaarkoodna dee markii la rabo in koronto ama meel la mariyo kabel ama kuwii biyaha ha noqdeen ama kuwii korontada ama kuwii isgaarsiinta ha noqdeene waxaa muhiima dee meel ay mariyaan iyo in la helo ka maamul ahaan dee annagu dee bulshadii inaan u adeegno muhiima laakiin sidaas aa hadda sheegaydid ma jirto waraaqda markii la siinayo shirkadda waxaa ku qoran meel kasta oo la jaro ama laami ha ahaato ama jidcad ha ahaatee in sideedii lagu celaayo oo waajib ay ku tahay shirkaddaas markaas loo fasaxay inay kabelka meeshaas mareen meeshay ku qoran tahay dee hadda aniga xaqiiqatan
موجي هذا ميلا أو موقتها هي أما بعاد الوشبة أما لكن وحى واجبة ولي بجار أهان لام يدوك له هدي كيبل كاس إن لما ري أي دعوة لام يجي سديس إن لقدمه سداسة كقرن ورقدة للسينا يا كمبينج ما ملك الدقمة لفت الكيسة هي عيدا ماذا إلى أنت الديجان كأو كل شغلة هوش عسنا أيجنا أمر سداس الوسية إن ماركتي ككونترولان مركي مالك تماش أصلًا مرسية كيبل ككذب سيدي دي من لقطة ما سمع النقطة مركا تهوش أسماء هن هول أو ساس لوفل الله يستمعه حدي أي دعوة قدامي إن وضد الله جري سيدي دينا إنسان هين ودوج دينا يقطع ماشوا كنترولنا وسنجرون دب عن لو كنترولين ما حكر لنا كر عواقبه تذكروا كده يوم عيان سيد محيودعي وارنتها لكن أنا جم وقتها هي ما ملك لفت الكيسو مر واحد جرى أسبوعي مركا هدا أنقلها هي شركة أصل قبنا يوكله وشركة أحد لها وكله قبنا أنت بدل وحيالها الواحد سابتما والوضع حسابتما ما ملك سرائي ما ملك دجمونك أيكو حسابتما وحكم إذا موقتها هي وحيالها عمل على لها سوكله شركة سهرت وحال الله هدا جو أمن له وجهها وحيالها نوع عسكري عمله صون قكره مركا wal korna waxa jira kormeero oo la soo maro oo ciladahaas oo kale oo waliba hal dhinac ahayn dhowr dhinac oo inta la soo sameeyo maalintaas ajendaha lagu soo daro oo laga hadlo marka waxyaalahan hadda aad ka hadlaydo aad leedahay hadii inta jid la jaro laga tago dawa sax jid in la jaro oo hadda laami inta la dhiso waqti lagu bixiyo waliba asagoo laami ah inta la jaro laga tago wax sahlan ma laakiin arintaas inta badanna ma dhacdo haday dhacdana isla markaas waxa way la og yahay oo inta la soo dhigo shirka degmadii iyo dadka ku shaqada laha lagu la xisaabtamo kadibna maareekta dib loo raadiyo dadkii waxa sameeyay aadna maareekta loo xisaabtamo way aad oo maasantahay gudoomiye waan ku soo laaban doonaa qaar ka mid ah dadka barnaamijka ku na daawanaya fariimo dabcan ku soo wadiyay baraha bulshada barnaamijka kala socdaan Abdullahi Hussein waxa uu ka mid yahay dadka barnaamijka daawanaya waxa uu ku leeyahay gudoomiye jidadka magaalada Muqdisho maamulka gobolka waxa uu mas'uul ka yahay amniga gobolka Banaadir oo dabcan wuxuu leeyahay la hoos geeyay jidadka magaaladan in badan oo ka mid ah waa xiran yihiin sida su'aasha uu soo dhigay marka gudoomiye ma moodaa uu ku leeyahay in markii maamulku la wareegay amniga sidii ay ahayd magaaladu hadda ay wadooyin badan u xirmeen markaas kadib walaa hadda muddas horta hadda waqtigan oo kale xaaladda aan ku jirno xaalad oo ma ahan oo xaalad ka bedelan xaaladii hore magaalada Muqdisho hadda masiirkii qaranka Soomaaliya oo dhamaan la rabaa in maaragtay lagu hagaajiyo oo doorashooyinkii madaxda qaranka ka dhici doonta kuwa kalena waa ka socdeen marka de waa meesha aan leeyahay muddada yartaa oo hawlahaas ay socdaan oo hadda bilihii aan soo dhaafnay iyo hadda muddada yartaa noo dhima intaba hal dul qaato waa sax wa dareemayna maaragtay jididkaas xiran inay maaragtay shacabka ay dhib ku tahay laakiin haddana waxa kaloo aan hiigsanayno iyo waxa kaloo aan gaarayno ha ka weyn waxaan isleeyahay laba maalmood iyo saddex maalmood iyo muddo ay jid hadda xirnaado oo aan ku gaari karno maaragtay cadawga maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo annaga midabkeenno kale leh oo meel kasta ku dhex jira ummaddan Soomaaliyeed naf iyo dhaqaale iyo nolol iyo dowladnimo midna oo ogoleyn in maaragtay laga hortago oo aan wada difaacna si masiirkeenu u noqdo masiir wanaagsan oo adduunyada kale aan ula soco karno taasa marka waxay keenaydaa baryahan dambe in culayskaas hadda dadku ay muujinayaan marka bulshada waxaan leeyahay iyo Cabdullaahi oo asaguna su'aashan hadda ma su'aalo intaba iska dulqaata maalmo yara haray dowladnimo dowladnimadana inaan ka wada shaqeynaa muhiim marka waa mahadsan tahay aan leeyahay muddadaas yartaana waxaan rajaynaynaa Cabdullaahi kale iyo maahan dhammaan maamulka shacabka gobolka Banaadir degan in waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xaalado kale lala kulmo oo dee isbedela marka xaaladdaas isbedelka dee waxaa keenaya moogta xaaladda jirta keenayda iyo marxaladda maaragta nagu soo foolaho doorashooyinka aadka u culus oo cadowgu isku dayayo inuu maaragta wax badan uu fashiliyo doorashooyinkaas marka hala dul qaato
wadada buundooyinka waa wada muhiim u ah socodka bulshada magaalada Muqdisho marka wadada Makkah al-Mukarrama ay xiran tahay iyo wadada Dekedda wadadaasina burbur xoog leh dabcan ku jira ay leedahay oo buundooyinka marta amar gobolka Banaadir maadaama dhowr wado uu ku guuleysan dhiso wadadaasi muhiimad maxaa loo sii waayay madaxweyne halbowleyaasha wadooyinka ah ka mid daaqorto waa mahadsan tahay waxaan rabaa inaan u sheego wadadaas hadda maalintii dhaweyd markii oo iskool bulshiya la yiri jidadka soo gala xoogaa hal la xiro maadaama la rabo hadda inay ka dhacdo doorashooyinkii madaxda qaranka wadadaas waxay noqotay wada inta badan markii horena waa la isticmaali jiray haddana dee aada loo isticmaala laakiin xaqiiqatan maamulka gobolka Banaadir xoogaa waxba dib u dhac yara yimid maahane laba bilood ka hor waxaa u qorshaysnayd wadadaas inuu laami ka dhigo haddana weli qorshihii ku jirtaa oo hadda waxaan isleeyahay sanadka cusub haddii wax la qabanayo waxa ugu horreeyo la qaban doono inuu yahay sidaas ay u aragtaan oo aragnaa inay wada muhiima oo bulshada aada u isticmaasho inay tahay qodobka kale hadda markii aan ogaanay inay aad intii isticmaali jirtaa ka badan inay isticmaalayd maalin dhaweed degmooyinka wadadaas degan iyo iyadoo ay iskaashanayaan guddiga abaabulka wadooyinka iyo dib u dhiska waxaa laga qaaday wax allaaley wixii ciid taalay xataa waa laga qaaday laamigii iyo sidiisiiha lasoo saaray meelihii xataa godadka ahaana ayaga laftirkooda carakaawa inta lagu shubay dib loo habeeyey marka shaqooyin badan shaqooyinkaasna waa ka qabanay number one-na waxay noogu jirtaa maaragtay sanadka cusub sidii guddoomiyaha gobolka uu sheegay meelaha ila guddoomiyaha gobolka sanad guuradiisii wuxuu sheegay muddadii sanadka ahayda uu joogay afar wado inuu ku guuleysto inuu dhiso afar wado iyo ka badanna inuu sanadka kale oo soo socda uu dhisi doono marka wadadaasu waxay ku jirtaa wadooyinka sanadkaas la qaban doono marka arrintaasu meel fiican ay maraydaa waana ognahay maaragta in aada loo isticmaalo wadadaasoo ay tahay wado muhiima anaga laftirkeena saas ay muhiimka u tahaan u aragnaa inay muhiim u tahay inuu dhiso waya marka waxaad leedihiin oo dadka u sheegaysaan in wadadu ay loo diyaar garoobayo in la dhisi doono waya aada baad u mahadsan tahay guddoomiye barnaamijka bandhiga TV-ga ayaad weli daawanaysaan daawadayaal barnaamijka TV-ga qaranka ayuu idinkaga imaanaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir mudane maxamed axmed diiri ayaana marti noogu ah oo barnaamijka caawa halkan dad wax badan oo ku saabsan arrimaha gobolka Banaadir halkan inkaga bayaaninaya iyadoo doorashada qaranku ay ka dhacayso magaalada caasimada ee Muqdisho oo diyaar garowgeeda hadda lagu jiro waya guddoomiye inkastoo lagu jiro xaalad kala guura oo doorashooyin dalka uu gelayo haddana ilaftirkeeda dadaaladii dhinaca qaadista canshuuraha way socdeen maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku hawlanaa degmooyinka in laisku xiro dariseyn la sameeyo hawsha dariseynta gobolka Banaadir ee dabcan degmooyinka qaar aan u malaynayo in qaybo ka mid a laga hirgeliyey halkii ku dambeysaa walaa dee hawsha dariseyntu qaybo ka mid a lagama hirgelina dhammaanteed waa laga hirgeliyey waaya wax badanayna dariseyntaasu ay qabatay waxaan isleenaha hadda laftirkeeda wax badana lagu gaaray waxaa ka mid a dariseyntaasa ka mid ahayd waya degmooyinka gobolka Banaadir inta badan dee ilocil ma dhowrta hadda laakiin inta badan hadda aadan waxaan ugu guuleysanay dadka marka ay soo degayaan iyo markay ka guurayaan xaafadda oo xaafad kale ay u guurayaan xataa inaan la socono qofka guriga kareysaay iyo qofka maaragtay guriga xaafad meesha kale u guuraayo intaba marka dedarisayntaasu wax badanay qabatay wax badanna looga gudbay degmo hadda ayse ka hirgelinna ma jirtaba waa jiraan dee degmooyin ay wax yar u dhidhiman yihiin laakiin inta badan degmooyinka darisayntu waa soo gabagabowday marka dee waxaan isdhihi karaa waa waxa kaliyo dee oo hadda amnigana wax badan oo qaybahay ay ku lehayd markii horeba oo darisaynta markii lagu sheegaya macnaheedu waxay tahay in maaragtay aada taqaanid
دريس كذا يكن جيس كان كذا جيني كان جيس كان كذا جيني مت كلو كسيح يعني مت كلو كسيح يعني إن أساس الأسوية غن من كمركا جولان كسو سيادي هي مت كجورة هي مت كسود دجاين وأغاكرتها مر هدا تغاني الموقت هاي دريس كذا يكن كلو كسيح يكن كلو أنت وده أنت وهدا تغاني برهنا مت كلو سود دجاين وأغاكرتها مركا دريسين تاسو حبضاني قبطي وحنا كوشا قبل واحد لما لي واحد الدرسينتي ويا ايوه اقاسيما لما بجرب اقول لي اقاسيما الدرسينتي يا امنيغا وحولها انت بدن ما ركتي حكتا لغهلو انت بدن ما انت هاد كوشي حد وحيالها الوسط بنغي اي كمتا الدرسينتي ويا هذا ما صدق سؤال شو ودن بس قدوم هي مامكو وكو لنا دال داتكا مجالا كلها غنيه كوغا غنى يعني كاركا من الشيبية ذا هوشا كارغا هذا الشدة الكين كودن بيسا واسعتها كارغا هذا الشدة ده مامل كوكوبا الكبنادر وكود اواقي سيدو وود اواقينا ولي اي اسعتها وايا وانا لقاتها هدو واحد جرتد ده واحد لما اخوش شقالها جرتها وواحدة ده القيست الليرة ولو ده هذا كارك ليا اللي قا ذاني ولاقها ولاقف ربضانو اقوانسيقا او اما هنقضي كوي على شذا يسمنتا يجوركي يو فرينكي يو حسن ولا قاتا مركز أي ليجينا سجن ولا قاتا وماشى ولا قاتا ولا جيا بعد هذا موقته هي إن أو سدي الربي اللغة ذن لكن ولا قاتا اللي في عنا القاتا وشعبكو أي قاتا كل دول دجموين كنا ماركتي ربوتكو ذا يو الورب حنتو ده أي كتما ده دجمويك أو دجمويك قف أي سدجمدة صادرين الدجمدة سومرين وقال لا أقول واحدة يلا أنت إيوه سومرين ما بيجي ما ده بمشان قف كاس وقف ده قاد دجمدة أي أسوأ كان تراشي مركا مشان كليه حتى لا جمع قاتة واحد جرت إلا سد حسن ترى جرت والله يا قاتة وضطوا أي تجار ما دام ده مقالة ده مقالة وين تاج دجموين كاس على كلا قاتا ولا تجا أو مركي اللي راه ده تدبية تمك الدجم أفر الدجمية أفر قيب سوح رين أفر تاس قيب قيبنا أم واحد كقاتا دجموين كان هدا دو أما مارة حمر وينه يشينجاني وكلي عبد العزيز وكلي ماشي عن هدا واحدة درجست حرم توين وكتام هدا كل جن كوا كلنا حرم كلو واحد جرت أيون أي كقاتانو الإسلية مركز بالشدة هذه جه اللوسي دوي مركز هذه هذه وفي عنده بشي وحواء نطفي عنا قاتا وقاتا وأنا صعتها هدو الحساب تنكاسي هي لها ما نكون وا وا وغبتها أنا ونا ماركتي وأكو حساب تنا مركز وحى صدق هذا دي ويديني دورنا وهل كان هدا ويدي دورنا وشقوين ك ما ملك قبل كبنادر سجوك تاء وغبته شغوين كسيد جوك تدا سيد جوك تدا وقبتنا والله حسابت ما هو ماركتي سيد أكل مهم سينه يسيد أكل هريان أيضا الله وحسابت ما يا ميسك الله سو سارة هاد بوح كقب سومي ماشي ماركتي ناقص ككتهاي ماشي كل يدته ماشي خفي عن تهاي كله والله وحسابت ما ماركتي هذا أسوأ لها ولها سوى ما الفي عن المرايا أدي هذا ضمان صندوق قدومية محمد أحمد ديري يبغاه قدومية كحجين كمامل كقبل كبرادر أمنية أي سياسة أيوه هذا وزير برامج كبنديق تي في قايو عاوة مرتنا وها ونقل قيب قلي قدومية هذا نقوم هذا عنا يا كقبل كل كسي برامج كا ضوي لا تكون هذا بدون ما سنتين لصعد كبرامج كا أنت والسعودي هذا مكان فكري دين إنك السعودي بتين أنت برامج كا لما تدبو كل من إنه بتقولي ضوي يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا مصدق قدومية هذا ما حسنت